maanta waxaan ku suganahay hudheelka damal ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Damal waxa uu ka mid yahay hudheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena waxa uu ka mid yahay hudheelada sida ugu fiican loo beeray ee magaalada Hargeysa ku yaala. Sanadahan dambena waxaa jirta in goobaha ganacsiga iyo guryaha gaarka loo leeyahay ay labaduba u soo jeesteen sidii beero wanaagsan ay u samaysan lahaayeen. Kambaniga haddaba ka shaqeeya arrimahaasi ee ugu weyne magaalada Hargeysa ka jira waxaa la yidhaahdaa Bilicsan. Milkiilaha kambanigaasina waxa weeye Faisal Xaaji Jaamac. Faisal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum. Soo loo fiicnaa? Khayr Cabdulla. Maasha Allah. Dee waa ku faraxsanay inay beertaadii joogno maanta. Maasha Allah. Haya haya. Markii damal la dhisay, miyaad la bilowday beerta inaad samaysay? Markii damal la dhisay ayaan beertan la bilownay, u aasaasnay markii ugu horreysay iyagoo wax yaryara. Markaasan la bilownay haddii Ilaahay raado oo ay meeshu dhammaatay. Dadku seebay Faisal oo imika ugu baraarugsan yihiin in ama guryahooda ha noqoto ama goobaha ganacsiga ay si fiican u beeraan. Dadku imika berigii hore waxba kama aqoon, laakiin imika xoog baa loogu soo badanayaa sidii loo beeran lahaa beeraha ubaxa iyo qudradda. Waxa aad baa imika loogu soo loo baranaya. Gartay, adigu goormaad bilowday hawshan iyo inaad daraasado ku samaysid iyo inaad ka shaqaysidba? Muddo imika anigu horaan yani agriculturekan soo bartay. Marka waxaan kaga shaqayn jiray markii hore Khaliijka Abu Dhabi baan ka shaqayn jiray. Marka takhasuskaagaaba ahaa? Takhasuskayga ahaaba. Markii dambena aan xagga u soo wareegay Soomaaliland ay cagaha isku taagtay ayaan isla bilaabaa. Waxaa markaa adigu dadku dami aqoon, laakiin waxaan ka soo bilownay libaxyada. Inuu warcade. Maxamed warcade ayaan wada bilownay. Markaa halkaa libaaxyada ayaan gaadhankii ugu horreeyay ka bilaabay. Dabeedna kolba talaabo imika, laakiin si fiican baa loogu soo hoobanayaa oo dadkii u baranayaa quruxdii iyo dhirtii la haadsanayay iyo wixii oo dhan. Gartay, dhirtii caadi ahaan ka bixi jirtay magaalada Hargeysa iyo deegaamadeeda maxaa kale ku soo kordhay? Dhir cusub baan halkan ku arkayaa, kan kaa dambeeyo kale ma badnaan jirin Soomaa? Imika waxaa jira, waxaan imika Itoobiya laga keenaa, laakiin flower keeni casaaye hore oo had iyo jeer meelahaas kaga beernaan jiray baa imika xoog ugu soo batay. Flowerkii flower Hargeysa la odhan jiray, kii yaraa isna dhagaxaantii waxaa ka bixi jiray isna ubaxa yarane flower Hindi la odhan jiray. Marka waxaa kusoo baxay, waxaa kusoo kororhay dhir waaweynoo dhir imika geedkaasoo la yidhaahdo moogana la yidhaahdo oo hadh weyn sameeya. Bal hadda geedka laftiisaan soo eegno. Marka geedkaasoo la yidhaahdo waa dhirta ku cusub magaalada Hargeysa. Magaalada ku cusub ee hadhka waaweyn leh. Aadna waa loo beertaa. Marka dhirtaasa ku cusub oo waxa weeye laamiyada loogu talagalay iyo qurxinta magaalada hareeraheeda in lagu beero. Marka had iyo jeer waa kan Soomaa. Waa kan oo aad iyo aad u waaweyn oo meelo badan laga beeray. Intuu ku baxaa kan oo kale? Isagoo waxaanu keenaa 3 mitir, 2 mitir, 4 mitir. Markuu 6 bilood joogo waa la harsanaya ama 7 bilood, waayo isagoo qaangaaranu keenaa. Markaa dabeetana oo marka hore xaggee ku sii abuurtaan deedna? Itoobiya ma ka keenay. Waxaa jira xitaa abqaal imika aanu samaynanoo doonayna inaan laga kaaftoobaba Itoobiya oon yacni abqaallo. Marka waxa weeye dhirta imika inagu cusub waa dhirtan, laakiin iyo dhirta yaryar. Marka had iyo jeer kan oo kale cusub yihi baa tii kuwa kale cusub kuwan oo kale waa dhirta cusub, laakiin waa laga kaabsoobaya. Waxaan u dhahay oo imika waxaan samaynaa beer weyno halkaa imikaan ku leena halaya kayd baanu samaynay aanu kaa beernay. Itoobiya imika duuga keenmayna kan waxaan uga keenmayno Itoobiya una kaaftoobayna. Marka waxaa nerseriga loo yaqaanaa samaysan ama meel marka hore lagu abuuro deedna laga sii qaato? Waxaan ka samaynay halaya, meel nerseriga weyn ayaanu ka samaynay halaya. Dabeetna waanu ku abqaalaa, waa la jabinayaa, waa la abqaalayaa. Dabeetna imika waxaa lagu talagalay in laga kaaftoobaba dii Ilaahay idhaahdo. Bal kuwan kalena aan eegno. Waa kaa imika keeni, waa flower Hargeysa. Marka waxa weeye waa la jabinayaa, dabeetna saasuu buqriyo lagu ridayaa, u baxayaa. Isagu male wax eliye lagu ridayaa? Malaha, waa katin la jarayo. Marka dabeetna waxaa aan lagu talagalay haddii Ilaahay idmo dadku in ay wadankooda sida caalamka ay u qurxiyaan. Run ahaantii sidaad halkan u beerteen iyo meelo kaleba aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Dareenkaagu siduu noqdaa markaad aragto dhirtii aad beertay ee aad ku tacabtay oo sidan oo kale u baxday Faisal?
والله مركن إمك واحد يقول نقطة يعني واحد وي رتير يرايد واحد مرك عنو برير يراين سد هو ديا بس مركن إمك صوغ لأن رتير وين ساو إيجو يعني واحد وي واحد قلا ترى وي كان قد يسو وكل سبي دجاج هرجيس سوما وكل سبي وش نقي مكا واحد وي إمك صوغ ساسة ساسة إمك ورايا مثلاً ها ها وكا أنت ها وحوي ما رب الله ما يمك وحوي نفس اللي قاعد أضرك توا يابس ساس بلو قلني طب إنه وحوي ملايين بقى بحا ووحي توبي لك أنت لي لكن توبي أدرت يمك لك أنت لون دوا ولا لك أفتم يا جبي قدوة عورنا عبورنا هدي الحياة مو قرتي قرتي أنت بضم مقابها جرح سجا أو بضم بيرها نو كلا مس ملك خلنا أكو بيرتها ما وحان كبرنا مثلاً ودوين كاريره هذا guriyaha oo kale ee hudheelada oo kale oo nadiyo jeer iyagana raacino wax soo saar cunto in dadku ku beerto guriyaha markay timaado guriyaha markay timaado way marka xanuura u baxan marka noo beerno waxa weey cuntana ha sameysto way oo qof waliba gurigiisa haduu in yaro cuntaa ku sameysto waxa weey wadanku dow israacay marka khudaarta aan kula talisaa in guriyaha ku beertaan kuweba kamida waxa weey tabaandada basasha كاروريا وحيرنا قصاد دري الجودة صورنا يعني كلات اللينا كبرتان سام هربوا وش هاي بلوجي برنامجك رات كفايسل يبلعسن ده مقال ده هرجيس ما لف ربنا بالوار كا ما لهبا برتنا وعنسن Welcome to Mr. Yusuf to our clinic Megadante. I would like to asking to you the first of all how did you find our clinic? And Mr. Thank you very much. And you know, I saw your advertisement. There is a lot of small advertisement in Mega Dentist. Already. Why did you choose our clinic? And you know, the service absolutely is fantastic. And when I come here, they pick me up from the airport to a 5-star hotel. Very, very beautiful and nice clinic in Mega Dentist. een wasaaradda oodan waa beertay waanu beernay way oo iyo guriyaha guriyo badan hargeyso aad u badan guriyaha filooyinka filooyinka ee dhaysta dabcan meelo ay beertaan ha deerarka weyn leh ha tira ma laha marka waxa weeye imka waxa weeye way hawl bay ku socdaan hawli dadku u bartay quruxdu u bartay dadka marka waxa weeye marka aad eegto dhirtu waxay xitaa roobkii korisay si marka waa imka waa xawligu u socda deegaanba deegaanku ka dhir badan yahay ka dhir badan yahay waa ka roob badan yahay ha way marka waa saasan imka sameeyna hadii aan la Faisal oo de qaybtana aad iyo aad baa u baxday ha intaas ha wax weyn waa dhir waaweyn oo aan lagu talagalay inaan xagan xagan u mooyaa xagaas laga qosayn waa tahay sara u kacdo haay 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 qaris gidaar oo de waa beddeer bay ma waa deer deer haay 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 en faisalo berigi hore sida dad fara badan oo kalena ay ka war hayaan magaalada Hargeysa de Bahra Saafka iyo Marimirida iyo ubaxa cascas ee tilmaamaysay iyo intaas ay dhirtu u badnaayeen dhirta wali ma la beertaa iyaga ha way qoladan deegaanka ha ha ayaa soo saarta dhirta way dhir aad u badan oo dhirteeni hore ma dabarkayno waxa weeye deegaanka soo saara wasaaradda deegaanka wasaaradda deegaanka way marka galoolkii waa ku jira oo waxa ku jira in mirmir bilaad iyo waxa ku jira baxar saabki iyo waxa ku jira marka kuwaan had iyo jeer dadka waan kula talina way inay beertaan waayo dhir badan oo dawaay weeyaan marka dhirteeni ma hadkaani ku fiican yihiin iyagu soo ma si fiican halkaysi ku fiican yihiin haa marka dhirteeni ma dabarku in qolada deegaanka oo si fiican dhirta u beerta oo hadaad aragto waxa weeye dhirta wax soo saar badan sameysa sanadina waa diyaar kaysay oo qaybiyaan dhirta marka had iyo jeer ilaa mi ilaa tuulayaasha ayaa la geeyay marka dhirta aan kula talina in dhirteeni hore oo dabar go'in oo la kubciyay laga la beerto kula talin layagana gartay qofka maanta doonaya gurigiisa tusaale ahaan inuu barrier ka sameysto maxaad kula talin lahayd waxaan kula talin lahayn in horta marka ugu horeysa dhirtan ubaxa guryaha oo kale waxaan kula talinaa in yaroo ay qurxis waa la sameeyaa haa haa laakiin waxaan kula talinaa dhirta waaweyn halka waaweyn iyo qudradii laakiin dhirta halka waaweyn leh marimirid oo kale iyo
بحر صاف كيو كلي ديرك غريا عاده اوغ بخيا سوما واخا وي غرو هادو دير وين ليهي او بلارن ليهي واخا وي توس بوغ بخيا وايو سببته هلكي منبركا لغا دغي لها ها واخا لوغو تلا غلا ان دي منبركا ليس كفريستو لغا دغو ديرتا وي لوغو بيرتو وي بدنا لوغو بيرتو قدرتي وعناي وي او سيتون كيله رومان كيله الا ان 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 وخي عنتو دان هاي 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 يو كسبر كي راي ان قدرتها ayaan kula talin hadii jir gartay hadayn xaqan u yara dhaqaaqno faysalo een deegaankan hargeysa ma ha deegan de aad loogu yaqaano biyo fara badan inuu leeyahay marka dhirtu qaar ku wanaagsan deegaanka oo kale ma jiraa ha way waxa jira dhirtan horta bardankoodu biyo badan kaaga ma baahna way waxa weeye waxa jira halkan aad weelka ku meedho soo kale ha ha oo biyo soo kud oo way sidoo kale ha marka wax weeye een hadii jeerna waxaan dadka kula talinaa markay guriga dhisanayaan ha ha inay barkad u sameeyaan barkad weyn oo roobka ah way ay gudahaad u sameeyaan way dabadeedna barkadaasi wax weeye jiilaalka oo dhan ha ha way haynaysaa imkana dadku way barteen way marka wuxuu ka caawinayaa biyahan ay ka caawinaysaa inay dhirti waraab u helaan inay dhirti waraab u helaan gartay marka hadii jeer dadku imka way waxad moodaa inay sidii hore ka soo ilbaxeen haddii qotrad noqoto haddii beeris noqoto haddii biyo noqoto siday u qabsan lahaayeen way magaalada gudaheeda weyn ku hadalay Faysalo haddii noqoto sida tilmaantay wasaaradaha kale haddii noqoto guriyihii gaarka ah ee dadku lahaayeen haddii noqoto hudheelada oo qaar fara badan aa beerteen beerihi aadiga ahaayee beermiraadka aha ee magaalada ka baxsanaa kuwa iyaga wax ma ka beertaan waxa jira imka meelo badan oo aan ka beerna ba jirta imka halkan halayo kale waxa meel beer weyno qodrada hadii jeer maaha hargeysa ugu kuma koobnin gudaheeda way dadka beerleyda ah waxay qotaan dhaamam way qaar habal hiigna way jirta ha ha kuma dhuto badal waag baan tognay marka waxa jira badal wanaag oo kale ha ha imka nin useful ilaahdo qodrada iyo waxa barto meelo aan tagnay waxa weeye meelo kale oo iyadana badal wanaag oo ka sameeyno meel beer ah oo waaweyn oo qodrada iyo cuntada lagu sameeyo marka hadii jeer magaalo uu kuma koobnin dibadda oo dhan oo ku koobanahay waxa kale oo aan aad iyo aad uga helay Faysalo oo iyaduna nagu cusub baa loo oran karaa dhirtii deyn loo qordiido ama la qoseeyo quruxda intee leeg bay ka tartaa marka dhirta sidan oo kale la isugu sameeyo loo habeeyo waxa jira imka dhirtan oo kale marka eegto waxa weeye qofku timaha haa uma qasayaa haa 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 waa taalowgi waa taalo way marka dhirta waxa shays baa loo sameeyaa haa hadii jeer waxa weeye imka waxaan soo wadnaa qalab laga sameeyo tuuro farsamooyin kale haa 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 marka imka mashiinana oo yalaan ku qasayno way aanu isaray mashiinku aan ku qasayna moqti dab kale galiya marka qalab kale soo wadnaayo ki tuura u sameeyay marka waxa wixii had qurux u noqonaya haa ya haa sida uu ka sii qurux badanayo wali ma meel marka laakiin timahaaga marka aan la gaabeen qosayn ama gaabeen haa wuxuu noqonayaa faraari yelanaya haa marka waxa lagu talagalay in meeshu qurux badnaatay hadii ilaahay raad hadoo Faysal iyo kambanigiisa bilicsan waa aragteen hudheelkan damal sida ay u beereen aad iyo aad ka qurxda badan leh hudheelada kale magaalada Hargeysa aabertan kuwa kamida waxa weeye imka jeer soo kale way waan beernay waxa weeye guriyo halkii weynaa guriyo kaabso soo kale halkii kaabsan ha kale meel badan gartay imka waxaan soo eegaynaa mid kamida guriyaha magaalada Hargeysa oo aan nala arki doontaan sida ay ka yeelan bilicsan iyo Faysal ma jeclaan lahayd in gurigaaga beertiisu ay sidan oo kale noqoto run ahaantii waxa weeye beer aad iyo aad u qurux badan waxaanay ku taalaa mid ka mid ah guryaha magaalada Hargeysa Faysal iyo kambanigiisa bilicsan baa halkana beeray goormay ahayd Faysalo waxay ahayd labiyo toban sano ka hor labiyo toban sanood ka hor ha halkan waxay cajaayib weliba ku tahay de qofku markuu sano kale u beerto kuraasina uu dhigan karayaa
galabtii iyo waa ku nafisi karaya waxa weey markuu ku yusaale weyn yahay ha barxadaha waxa jira aad ka fursanayso mar mar kale waad ku yareenso wadooyin iyo mooyaane meel kuraasada aad ka dhiganaysaa ha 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 shabagay la waad ka xadanaysaa marka waxa weey maalihi cadceedu ka soo galleeday aad mar mar ka aha waxa weey markaad geed ku beerato halkaas aad ka fursanaysaa kuraasada aad ka dhiganaysaa halkaas aad ka galeysanaysaa ha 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 marka kuleelayaasha iyo meesha marka kuleelaha iyo sasad ka galeysanaysaa ee bilicdana iyadu hadal ba male waxay ka tarto dhirtu bilicduna hadal male marka hadii jeer guriyahan dadkan hadii jeer dhigaya een marmar ka wada dhigaya qofku daaradu in buu haystaa daaradu markuu haysto wuxuu dhigaya marmar way marka waxa weeye caafimaad ahaan iyo tayahan iyo qurux ahaan marka dhirtaadu ku beerato dhirta waaweyn waxa weeye een de waa iyo marmar ka isku mid ma haday oo geedkii markii dhawayd damal aad ii tusay mahoganigi dacartan dacar carabiga aad ku tilmaantay lafteedu imi kuway soo badanaysaa guryaha lagu sharxo haa waxaa jira iyadoo afar nooc ah oo laga helo oo nooc yaro gaagaaban oo sida kaasa u eg adigu dhowr nooc bay samaysaa waa tahay halkan waxaa bad moodaaba meelihii baraha ama equatorka ee qoraxda aan la arki jirin haa wakaa waxa weeye maasha allah dhirtaasi wakaa waxa weeye waa nolol هاي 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 يسطا أقنسي عالمي دمانتو النوحي كسمي سيهين بيادة دالكين ناكا بحضة أو سيدورا اللو صوصاري وحادكو هيلي كرتا علابها النقاد جمليا التفاريخ حرونتا دحيق النقاد أرغانيكس وحيكو تالا مقدشو غارهان التلاح مول لابر كدن بي السوق حياد التلاح حرونتا لباد مقدشانا وأربورك أذن عاد ميل كستواد جوكتو وحاد كيبسان كرتا علابت النقاد سيدا وبسيد يادا شركة دا أمازن إيباي إيتيسي كارفور وحي فافاهنا فضلا كل حرير عنوان نظر شاشة ده ما هات سنة كنا جاي نفط هذا على عبت النجاد أورجانيكس فايسرو ارتو سيسيبونا كسر نقول بحال ما إلا ورابيون بيو بهين هرتم سواح يا وكل نقول بهين ما يوحوي إن لو ورابيو in hadii jeer la xuseeyo oo xashiishkii waxa laga guro iyo u baahayeen xashiishka laga guro waa la xuseeyo wax weeye la de waxa u baahayeen in gacan ku hayn haaya haaya waayo soo waxyaabo fertilizers ama waxyaabahan dhirta de nafaqada siiya maxaad ku talin lahay wax weeye hadii jeer waxa digadu ma diicadii lagu shubi jiray soo ma digada waa lagu shubaa waay qudrada oo la qurmiyo la in badan taalaala haa iyo een qudrada ee maarta haa iyo qashigan ka hada een raashiga ka hada haa haa hoostaas kaga shubaysa hoostaas ka soo iska qurmaysa waxa weey fertilizer noqonaysa cuntay u noqonaysa waay waayo dhirtu de waa noole haa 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 cuntay u baahata waay hadii jeer geedku qalaylkan iyo in asaankan uu keenay waxan maartay ka in ayuu ka in deenka soo guriga nimkaynu joognaa deer aad u weyn u leeyahay halkana waa qudradii Soomaa halkana waxa weeye imiko qudradii waay qudradina waa taa rumaanki waa kan ha qudradina waxa weeye halkana waa wixii lagu biirsanay halkana waa qudradii wax laga cunay haay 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 marka waxa weeye wixii baad ee oka oka imiko rumaanki waay dawo bislaaday oo laa internet dhawo qudradii waay iyo baahri wiil marmar marka waxa weeye wakaa wata gurigu markuu weyn yahay qudradina dhinac u bixina dhinac marka qofku de labadiiba waa helaya labadiiba waa helaya waxa weeye tay ahaan caafimaad ahaan iyo cunto ahaan dhinac walba marka waxa weeye hadii jeer de guriyahan galdo marka tala ahaan dadka waxaan siinaa hadii jeer markuu qofku guri dhisanayaba inuu geedki iyo wixii ku beerto oo ugu tala galo oo nu marmarka markuu geed yar yahay deerku marmarka inuu ku badiyo maaha wadooyinka iyo waxa mooyaan waxa weeye hadii jeer waa inta kale inuu dhirta u barnaayo dhirta u barnaayo marka waxa weeye cilmiiba caafimaad helaya iyo qofka isku mid maaha dhirta waa noole waad ogtahay de haa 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 marka wakaa en ma bariga 12 sanoad ka hor ayaa kuuna beerteen waliin macaantii Soomaa waliin macaantii liin dhalaantii rumaankii wixii oo dhan geedgaabkiina waa kuwan geedgaabkiina waa kamsaradii iyo kamsaradii haa
أصشي إيه طبعًا ده دي سلر كي وريج إلا وريج وين تمرك هريرك جوري قال لي فايسلو وهو بحرين خضرة تسوي بسدان يقعد بس كسيسي يبا هاي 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 خضرة إيسي ما تطلع كي يقعد سيسي يبا وين مرك أول حوي الحمد لله دوكا وما شاء الله قرتي إيه مسقفة كلش غيا ذيك وحيلش غيا إلا إلا تبنيه شرك شركة ضيدو بلعسن قادم إلا تبن عش تبن قفك شغية قرتي وقار قارنا وحي شوكان هلكن حرون توين هاي هاي وبيعرو وي وإن شاء الله كسوت صوري ده مركلة ها ها مركل وحوي هلك حرون تاسي شوكان وي أرجني قروح ذي أرجني منافعات كثيرة ولا هاي أرجني هلك ونعكسنا الليين مقالبة مركل خورت الله بيعرني أنت قري جوك هلا صارهان تذكر قفك واحد ترى تضروح يتعاون عاونا ترى وي أو تذكر مر كانوا د واحد بدل هيسن نرتى يبسمر إنه حوجن كعاونا وي مر كان قف بس قف بس كران كيسة هاي هاي مر كان نرتى هذه شيء قال ماها وحوي وعشر دولار وعشرين دولار وحوي تضوى وأنا خلطت لسان صوما مر كان سيدو جيت كاو بيريو يسيدو إلى الله يبا وين خلطت لنا تا وي حوي كرتشوكت يمك واحد غيابا نوري تونس أنا كهر ماشين ونوري تونس أنا كهر بامبير سنتين من مر بر شو عيالي خمسينيو يا المنبر ما دوسوا يا قبلات السنة هاي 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 مرة نبى كم كم فارقنا وحين أنو بيرني لوك أن كوا بيرني وسيارة هن نقطة قرية هن نقطة مرة بن تشيكين سومرنا دي بدنا جيتي وهاي صوبتا وانو إن وحن كلا ترنا وحياة بغندي فيصل أدي أد بدو ما هتصمت ما شاء الله هدي هاد بقى تقول يا قبيرنا يسوع أما قرط هذا كان عسي أما بيروين بقى فيصل يا بلعسن هل كل لوجو هجا جوا تغنى أديات بضم هتصل ما شاء الله ما شاء الله كم عارن شيء جي بانجيا ولا شرطها بلاس وكيد صل عقتها با مركز تي ميل كاستا كده استعمال ديجيتا سومتيل يو إيدها وحدا كون كاكا بانجيا وكده معمول العقتها با soo wareeg oo la jaan qaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga app store iyo play store abka dahab plus wow asbuur kisu fiican saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax ma hadku shubasan waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa